ربشدة سعيد سلوب أيا كل لغة هاي أو ماشي مركي هو ربشدة عدو جي إنه نمر غيري سك الله يرجع أنت مو تاجد حلي بركي سوى لو والله على ما تجمع فلوس أقول لابته بدو سوى سوى لابيا أمورك ماله ورانا نمر غيري سنا عبد الرحمن عرفهم أنا أدرن ترغيدي سنا وحق كل الدول من مسكح دي سيم علمي جيسنا وحق كل الدول هنا إن أنت تيك توكر كوا ولا جرك رأي دي هبلها إن إنك كوا رماني وحال غير كذي لكن إني سجي بحجاب وبهر وقار كيس يدم بلح كيلو متر كده بيانو تشان تشان قوي ركورية إنه هذا اللي مرغيدي سكوا رمان دان دي اللي تشيران وقرن بايو عبد الرحمن ساق عاته ومتى قصاص ولا بقى واحد سارك يسوله ده اللي يرانا هك قد دينار رأي ما إنك يمسكح ذات ريسا هدي فولتي ما دق وذا قرسي هدن وارنيكا سلطان محمود حاج حسين نور علي يا سلطان محمود جولاد مري يا بغور بغور عثمان او محمود محمد يا سلطان سعيد سلطان سعيد يوسف دعالي انا يا فود علي بلدي انا متللو هذا هذا شوف هذا حسين سبع عضو كحسو مصبي يحب العضو هدي نقرا يدوي هاي انا اقول ما دقالم انه ما ربشي انه عيدكم السيرين انه نجحكم تورينه وحدو قايدين ان مقاله قبل المظاهرات تريب كان تريب كي كوري تريب كان عادي عاد بوفي عليه قوانك عيلة في وحي كده بيه والله يلا هذا قوانك عيلة في وحي كده بيه آد بيه ونكسني لكن كهر تريب كي كهر ليه يعني أنا تغني وحد عادين وما يركض سيد نقوم ظهر هذا ما بقول كي قول رئيس المجلس محمد كريم وحلا يوسير كلا رب رعاه رب رعوي شو كان سوى ناكسن بيه وحوضان حس بيقول ذي وحوضان وح إذا كي غير سيء قرر ما ينو وحلا أنا هم قالوا اللي بعتم قبته وينو ترتمينا ترتكوا ولا له سياسي منير أحمد عقاله كم إذا مسؤولين تحس بقوة الدنيا وأربعين تقول هذه مجال ده هرجيسة ayaa beeniyay warar sheegaya in qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani ay ku weerareen magaalada Burco aan wasiir ka tirsan xukuumadda wasiir Siciid Sulub iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayuu ugu baaqay siyaasi Muniir inay ka daayaan bulshada magaalada Burco kala qaybinta iyo sidoo kale hadallada ay marinayaan miidiyaha bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa salaam ya bahda warbaahinta iyo gudaha shacabka Soomaaliland waxaan maanta isugu keenay saddex qodob oo koob kooban aan idin siiyo ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nagu soo dhaweeyay deegaan kasta safarkii walaaleeye oo iminka muddo bil ku dhow ah aan ku jirnay bari iyo galbeedba gobollada awdal iyo salal gobolka maroodi jeex gobolka sanaag gobolka sool gobolka togdheer dhammaan gobolladii aanu marnay dadka reer Soomaaliland aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxa la leeyahay mahadsanidiin ummadda aan goboladaasi marnay waxa ay u baahi qabeen runtii isbeddel ka dhaca waddanka Soomaaliland si mug iyo miisaanna way u muujeen gobol kasta ay u yihiin waxaan leeyahay walaalayaal mahadsanidiin soo dhaweysta kaararka codka doorashadii waa la gaaray maalinta ay soo maraysaa maalin waxa weeye fursad qaali ah hambalyadaas aan ay u diraya anigoo runtii afkii waftiga ku hadlaya iyo afka murashaxaba aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal waana idin mahadnaqaynaa insha allahu tacaala guul baan dhalin doonaa hibladeedina ana way ka dhamayn doonaa insha allahu tacaala qodobka labaad waxaan ka fariin uga dirayaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga wadani taageerayaasha isbahaysiga taageerayaasha isbedeldoonka dhammaantood waxaan leeyahay walaalayaal doorashadii muddo dheer bay sugaynay haddii aynu sugaynay maanta ayna soo food saartay muddada dheer samir bayn kusoo sugaynay dhacdooyin fara badan oo qalqaalinimo ah oo mucaarad sidii mucaaradka ay xukuumadu u dhaqmaysay ayay xukuumadda iyo xisbiga kulmiyay sameeyay inaguna samir ayaynu kaga soo caalamaalay oo aynu intaas oo dhan kaga soo gudubnay muddada yar kooban ee dhowr ilaa taga cashaa aynu haray waxaan idinku dardaarayaa inaad samir yeelataan inaad dulqaad muujisaan nabadgelyada idinku ilaalisaan wadani iyo isbahaysiga iyo guud ahaan isbedeldoonka haddii aad rabshad samaysid kuma matashid qofka taageersan isbedelku waa in uu dulqaadkeedii yeeshaa laga bilaabo maanta intaynu soo sugaynay maalintii cadceedda taagnaan doono insha allahu tacaala ee 13 November oo ah maalin qaaliya adkaysi waa inaynu la nimaadnaa samir iyo dulqaad waa inaynu la nimaadnaa kasafka kugula jira ee walaalkaaya ee reer Soomaaliland ee xaq u leh inuu wax doorto xaq u leh inuu wax taageero haddii uu naga ra'yi doon yahay inagu lama dagaalamayno ma rabshayno ciid kuma seedayno dhagax kuma tuurayno waxaad ogeydeen in magaalada gabeel ee mudaharaad tribkan tribkii ka horreeyay tribkan aad iyo aad bay u fiicnayd go'aankii ciil fiin wixii ka dambeeyay baa la yiraahdaa go'aankii ciil fiin wixii ka dambeeyay aad bay u wanaagsanayd laakiin ka hor tribkii ka horreeyay aanu tagnay waxa dhacday inuu maayarku si nagu mudaharaaday maamulkii gobolka joogay mucaarad baa mudaharaaday jiray mudaharaad weli baan sharci u qaadanin oo dhagaxay nagu tuureen
kor umaanan qaadin waxa dhacday in meelaha qaar maamulada jooga ay dad yar oo kooban oo wada kulmiye taageersan ku soo ururiyeen oo runtii ay markaas lahayn ku qasa waftiga murashaxa ayaan meesha ku mareynay dadkaygii bay ahaayeen dadkii masuulka Biritoole uu murashaxay madaxweynaha iyo xisbiga wadan iyo gudaha soo ku noqonayeen bay ahaayeen kor umaanan qaadin ciil fuu ba kamid aha marka walaal waxa ay inagu nabadaynu ka shaqeynaynaa inagu wanaagayn ku shaqeynaynaa xumaan bin wanaag ku bedelaynaa inagu lama qasanayno taageerayaasha xisbiga kulmiye marka ay sidaa tahay waxaan halkan runtii farinta aan uga diray guud ahaan isbeddel doonka gaar ahaan isbaahaysiga uu murashaxa u yahay maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro wanaag iyo nabadgelyeen ku codeynaa walaalkaaga safka kugula jira marka aad biyaha cabaysa maya saxada haaf siiso ee cuntada la wadaagto ayaa dardaari kartaa ayaad odhan kartaa maanta kale ku soo mari mayse mar kale ka fiisa codkaaga xitaa hadduu kulmiye taageersay marka walaal waxa inaga shiidku waa inaga xaaraan inaga soo dhaweynta iyo walaalaynta mabdi'een weeyaan waxaa wixii aan ahayn qofkii ku shaqaynaya qof u fahmi mayno taageersan isbeddel doonka uma fahmayno qofka la qasanaya kulmiye rabshada la wada kulmiye rabshad buu doonayaa goobaha inuu qasaabu doonayaa wasiiradoodii ammaanka iyo kuwoodii xoolaha ayaa rabshadoon ah marka ayaanan la qasanin qodobna waxaan ka oranayaa dhacda xalay ay ka qaylinayeen Saciid Sulub iyo Maxamed Kaahin Saciid Sulub iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay wasiirar kale oo reer Burcaahiba Burcaa way joogaan si wanaagsan bay wax u wadaan xisbigooday wax u wadaan waxa idinka idinka qaylisiyay garan mayno waxaan leenahay magaaladu dhibaato ma qabto waynu tartamaynaa tartanku waa walaalo rabshadda Saciid Sulub ayaa ku lug lahaa oo meesha markii horeba rabshad cid u geeyey waxaan oran lahaa qolada reer Hawdka ah codkeeduna waa kooban yahay cartankooduna ma yasirna abtiga iyo maxamed kaahinba war magaaladu dhibaato ma qabtee idinku idinka maanta xukuumaddii oo haya ka daayay dhibaatada aan oran lahaa ka daayay dhibaatada dad isoo gal weeyaan waxba dadha soo abaabulina qaar dhaaranaya markiyo uu nin uu adeer u yahay maxamed kaahino la yidhaahdo ina waraab cabdi meelkii adeer Burco waxba laga samayn maayo Burcana waxa weeyaan Burco waa la garanayaa dadka Burco waa dad isoo gal weeyaan Burcana waxbaha ku hanjabin cidda wax ka samayn karta waxna aad u kama samayn karaysid taan intaasaan oran lahaa qodob waxaan ugu noqon lahaa shirkii ceelafeyn oo isagana aan hambalyeyn lahaa shir weyn buu ahaa shirka beelaha mar jecle ay gaadheen dhuux iyo muc leh oo guud ahaan Soomaaliland badbaadiyey beesha deegaanada saddex jeer bay Soomaaliland badbaadisay mar doorashadii laba sannadood iyo dheeraad aynu ku marasnay inay jidii ceel aynu bixi weynay bay Soomaaliland arrinkeeda keentay oo lagu wada badbaado maanta ku wada joognaa marna doorashooyinka sharciga lagu hiilgelinayay bay dabada ka riixday oo maanta doorashada lagu qabanaya maantana go'aanka isbeddel doonka ayay taageertay cid uma maqnayn xildhibaan uma maqnayn shiikh uma maqnayn shariif uma maqnayn suldaan uma maqnayn waxa arkay rag xukuumadda ku jira oo runtii aanay ahayn milgo waxay ku hadlayeen oo lahaa salaadintaasi nima matiraan anuu maanta halkan waxaan ka leeyahay si cad haddii fool itimaado guda qarsi hadhan war ninka suldaan maxamuud xaaji xuseen nuur cali iyo suldaan maxamuud guuleed mire iyo boqor cismaan ama maxamuud maxamed iyo suldaan siciid yuusuf ducaale aani iyo food cali baledi aani matelino adeer haddaad jifadaada ka xasaysa balad ka xayso muuse biixi balcood ugu keen haddaad jifadaada ku raacayso ka aani intaasi matelino eele ima matasho ama wasiiru daakhila haw ama barakacyaal joog balad jifadaada ka xayso meel la tago cidna waxba ha u turin shirkaasi Soomaaliland dhibba soo wada dhaweysay wuu barakaysnaa wuu boogaadisaysnaa shir dhuux iyo mucle buu ahaa masiirka ummadda Soomaaliland iyo sidii loo sii wada noolaan lahaa bay ka taliyeen madax dhaqameedkaasi qodobka ugu dambeeya ee aan leeyahay qofka hadduu xishoon waayo oo uu gaban waayo oo uu baqi waayo waxa weeyaan waa lix gowracan geedna kama baydho kala noqdaa nin xinif la yidhaahdo ummaddii ilaahay marka ay tv-yada ka daawato ka yiqasooto oo aan runtii ummadda ilaahay oo haddana isu haysta keligii xariif ninka abtaan u ahay qofka soomaaliga ah laba waxba lagu eegaa inuu dul leeyahay dhaqankiisa mid waa ninkaasi siduu abtiyaashii ku yahay goob maa hadduu ninkaasi abtiyaashii ka laangaraynayo midna waa xididkiisa labada qodob baa lagu eegaa qofku inuu dul leeyahay qodobka labaad ee lagu eegana waa akhlaaqiyaadka uu qofku leeyahay habka akhlaaqdiisu ay tahay cabdikariim xinif anaa u abtiya nin kaga xun abtiyaashi ma jiro anuu xirsi buu la cul yahay calimaraxaan buu la cul yahay maxamed guuleed buu la cul yahay
dhibaatada haysa aqad ba haya ninkaas runtii aad iyo aad u dhibaato taariikhdiisa waa ninka abtigii ruma hooyadii la dhashay ina dhafal lacagsada dhashay ninkaas qori oo abtigii kaga maqnaa yidhi layga asmaayo waa abtigii ruma maalin baan casood ku kaftano wuxuu igu yidhi abtiyaashay axmed faarax reer baa gob ahaa abuukar axmed la yidhaahdo kiina wuu ku darsamay war abti cuqdada iska saar baan ku wari abti cuqdada iska saaran oo garanaya marka intaanu meel kaleba u gudbin waxa arkay isagoo ka hadlay lahaa shirkii habar jeco reero kale lagu taageeray muxuu habar yoon isu gudbaayay isaan u gudbaayay soomaaliland u gudbaa abtiyaashii buu cuqdada u qabaa xinif horta culture halkaas uu ka taagan yahay xinif oo xanuun baa halkaa ka haya waa qodob kale attitude-kiisa nin wadaada buu ahaa cabdikariin dhuureed baa loo jiray xertii wuxuu ahaa sheekh cali warsame ee dhuurta masaajkaa dhuurta duruusti ka marsan jiray dacalkiisii ugu horreeyey uu siyaasada hayay waxaan ka soo fantay shirkii beereed bay ahaayeen markii dambena xisbiga kulmiyey asaaskiisii raggiisii ilaahiyo dhallinyaradiisii ilaahiyo markaas adeegyaasha uu ahaabu ayuu noqday cabdikariin isagoo wadaad ahaa oo nin diinta garanaya ahaa qofka diinta garanaya uu ka cadaab xun yahay dadka kale ee aan diinta aan garanayn ayuu wasaad sabiila maray jidka ugu xun buu maray dhaqan aan ahayn playboy afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ama qalqaalinimo nin weyn ninkaasi kuma caan bixin intii uu kulmi ahaa maxaad abiba 2000 aid ka hadlayaad maqasheen aid ma helanayn bay 2000 aid ambassador buu ku qabsaday kulmi shirkiisii golaha dhexe shirweynihiisii shirkii murashaxiinta lagu qabtay ergadii shirka imanaysay buu gacan bixiyey gar aan arrimaha ahayn weligii lama gelin hargeysa markuu ilaa guddoomiye ku-xigeenadii ka bilaabay ee dalkaba uga tageen wuxuu u dhacay xerooyinkii udub ee markaa jiray sidii sumal ari dhammaan lagu darsaday waa ninkaa jidka asfalo saafiliinka qaaday ee weligii gar aan haween ahayn aan la qaadin akhlaaqna saasuu ka yihi maalin walba haddana cayib la soo taagay waxaan arkay isagoo murashe cabdiraxmaan ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya waxaa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitr ka dambeeyaanoo jaranjarada qyar u koraya inuu haddana nin muruqyadiisa ka warrama haddaan dii cilladi jiraan uu garan maayo cabdiraxmaan saa gacanta uma taago saasuu u laabaa waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga daynaan oraya maanka iyo maskaxdaa talisa cilmigaa lagu taliyaa muruqyada lagama taliyo adduunkaa dooran lahaa dee kuwan biraha qaadqaada haddii muruqya laga talinayo hebel waanka uu dabacsan yahay waxa hadduu waa kaljarada cusub ee nagu soo baxay nin weyn oo waliba cirale oo gaboobay oo waxa ka hadlaya inan la garay tiktokrada cidii dantaba ha taagarsanaata inay tiraahdo hebelo wuu adadag iyo hebelo wuu jecsay iyadoo aan dhaqan wanaagsan ba taasin ahayn laakiin dawaaba inanu ninka dabac baaba ka geli karan laakiin nin weyn oo ciro leh oo aan dee haddii aanu cilo lahayn aanan garan karin wax kale lagu sheego inuu nin muruqyadiis ka hadlo yidhahdo gacanta muu taagin xalib arkay isagoo le wuu laalabada gacmood muxuu saa ugu laabtay mid buu saa usoo laabayaa oo muruq ma leh war anigu muruqiisana cabdiraxmaan ciro baa naa diran turuqyadiisana wax kula dooni mayna maskaxdiisa iyo cilmigiisana wax kula doonayna safar baan marnayo anoo da'yar bil baan wareegayno nin walba wuu xijinaya cabdiraxmaan labada habeennimo uu shaqaynaya muuse bixina 8 seexda iminka ma seexdo kambaynkii hore sidii maxamuud xaashi sheegay 8 seexanay oo 8 seexda cabdiraxmaan inaa labadu shaqaynaya nin one to one iyo shaqo iyo administration iyo office man kaga awood badan ma jiro strategy ninka awood badan intuu 2 sano baarlamaanka hagayay anigu cilmigaasaan ku dooranayna shaqadaasaan ku dooranayna ururintaasaan ku dooranaynaa maskaxdaa laga taliyaay muruqyada lagama taliyo culturekana inuu cabdiraxmaan inuu ka waantow aan jeclahay xinif iyo dadka dhallinyarada wixtaa inaga wasakhaynaya kaga dayanaysa waxaa leeyahay ka waantow abti cuqdadana iska saar cid wax geedkaad gaadhaysana midho ka gooso waxaa lalaa waxaad u tudho aniga hore kugu sheegay facebook aan ugu soo qoray yeysif uu sheegto war haddii codka yeysif la arki doono adigiiyo food cali baledi habar jeclo dhan guddoomiye u ah oo corneil ah oo qaybtii 26aad saadkoo dhan xukumi jiray oo muuse bixiyey maxamed kahaynba ka sarreeyey oo military attache ka ahaa virginia iyo jamaal cali aadan xildhibaanka maanta golaha fadhiya ragga ugu qiyamka wanaagsan la golaha ah iyo ragga chief caaqilkaagi kuwaasaa codka yeysif haya adigu ma haysidee laakiin kii jifidiisa bal wax la keenayo aduu labax ninka intaasoo suldaani aanay xukumin saasuu shirkaasi aqbal ku lahaa aad iyo aadna wad mahadsantiin salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh axmed maxamuud ibraahim boqore CBTV maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل صوحي لي نمبر كقابن 121